haddana heestani waa hees qiso dhamaan igu saasan baa tiri ma la socon karaa cumar iyo jacaylka beryahan dambe farar kulub bay isku hayaano jacaylku inuu ka badiyo dhow yahay ba cumar markaa maalmahan jacaylku way soo dhintay laakiin waanaan toos ka marayaan mahadsantahay casha abwaan cabdishakuur ilaah dig aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa barnaamijkana qayb lixaadle u ka qaatay heestii cumar nawaatane daawasho wacan dhibkaguba aanu dhaawac igu yahe dararba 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 waxaad qabtaan ahay ahay ruux dhadhamiye ma ogtahay dhibkaguba dayahaygibaatoho uma dhaafsan kara ruuxe inaad tahay qof igu dheer dhannayaanay ka marin dayahaygibaatoho uma dhaafsan kara ruuxe inaad tahay qof igu dheer dhannayaanay ka marwadaan ku dhatay dhabanku jecelehe adigoon dhunkaarsiin way naga dhexayse nafta ii dhaqaale way naga dhexayse dhaqaale way baybinoo dhaqaale way naga dhexayse dhaqaale marwadaan ku dhatay dhabanku jecelehe adigoon dhunkaarsiin way naga dhexayse nafta ii dhaqaale way naga dhexayse dhaqaale way baybinoo dhaqaale way naga dhexayse dhaqaale Oh.
anna def ma qaadan kare haddan jolosho adigu dankayga ulo wadaan ku dhatay dhabanku jecelehe adigoon dhunkaarsiin way naga dhexayse nafta ii dhaqaale way naga dhexayse dhaqaale way baybi noo dhaqaale way naga dhexayse dhaqaale mar wadaan ku dhatay dhabanku jecelehe adigoon dhunkaarsiin way naga dhexayse nafta ii dhaqaale way naga dhexayse dhaqaale way baybi noo dhaqaale way naga dhexayse dhaqaale mar wadaan ku dhatay dhabanku jecelehe adigoon dhunkaarsiin way naga dhexayse nafta ii dhaqaale way naga dhexayse dhaqaale way baybi noo dhaqaale way naga